كحنو بدا عستو واني فور تي في وزير كهوري وزارة دا غرشين تا سومان لان عوالي إبراهيم شروع ومان تا ورباهين تا غار كود كله دي مقادة دا هرقيزة ايا كهد ليشر كي مالين تيشال يوغو فرمي دل كي جبوتي سومان لان يا سومان يوحان وزير هوري عوالي إبراهيم وشاقين يوشر كاسي كو فرمي جوي دقنو حاسلونا وحانو انتاسي راعيو هوستا كحاريغي انا مندان تا كوبال لدهي دولد دا جبوتي ومرتي قلسي شركاسي وحانو سيدو كلاو صعبة تومي قضبتي كسو بحي شركاسي waxweyn inuu shir qabsoomo oo labada dal wax ka dhixiyeen kala baxaya inay u soo ragashay mar labaad isku yimaadaan waa wax lagu farxo in shirkaasi sidoo aha jawigiisu waxweyn marka la eego si wanaagsan buu qabsoomay waxa kale oo mudan in la xuso in Soomaaliland la siiyay ixtiraam ah in la ogeysiiyay ka hor wada hadaladan lagala tashaday meesha lagu qabanayo iyo waqtiga la qabanayo adduunyaduna waliba waddanka weyn ee Mareykanka ah iyo dawladda Djibouti ee walaalaheena ay hormood ka ahaayeen in wada hadaladan dhacaan marka taasi waa jawi fiican badana kulanada noocan waxa lagu magacaabay consultative meeting ama waa hordhac oo dadkii head of states ki ba isku yimiday marka in la isku raacay in marka gudiyo farsamo ay qabtaan wada hadalada noocan ma fududa waqti badan bay u qaataan u baahdaan marka in la qabto consultative wax la yiraahdo technical committee ama gudi farsamo ay sii wado in dib loogu noqdo wada hadaladii hore wixii lagu heshiiyay iyada laftigeedu guul bay tahay waliba Soomaaliland guul bay u tahay waayo waxa muuqata in wax badan aan ka qabsoomin xagga dawladda Soomaaliya arinta kale muhiimi waxa weeyaan in lagu heshiiyay in aan la siyaasadeyn horumarka iyo maalgashiga iyo waxa la yiraahdo international aid waxa la yiraahdo deeqaha caalamiga taas iyada laftigeedu waa guul waxa kale oo iyaduna muhiim ah in dawladii Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliland labadooda madaxweyne ay kalsooni muujiyeen inay ogol yihiin in Djibouti noqoto meesha lagu qabanayo kulanada farsamada ee soo socda Djibouti waa wadan walaalaheena af Soomaali ku hadla madaxweyne Soomaali oo madaxweyne ka yahay marka iyada laftigeedu dhow proximity ga mid intay noo jirta wadan dhow xuquuqaal waa waaqici ka ah wixii ka jira wadanka og waa yaragnimo u leh oo shirar horo oo dhexdhexaadinaas gashay marka inta lagu heshiiyo iyadana waxa weeyeen guul bay muuqataa qudbadii uu ka jeediyay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ahay qudbad aad in dad badan soo jiidatay qudbadaasi waxay keentay markaa inay muujiso inay su'aalo keento inay su'aalo ka jawaabto inay tusaalayaal bixiso legal iyo historical wax la yiraahdo taas lifteed waxay noqotay tuub muujinaysa in Soomaaliland hadda ay tahay labada partnerka raba ama labada waddanka raba in qadiyadan si dhab ah looga hadlo oo ay u diyaar tahay wixii ay rabeen wasiir hore awal Ibrahim Sharwa oo warbaahinta weydiisay waxa ay tahay faa'iidada ilaa hadda muuqata ee shirkaasi Soomaaliland ay ku leedahay ayaa ku jawaabay waa su'aal muhiim ah dad badan baa laga yaabaa inay yiraahdaan 30 sano dawladnahay inagu dawlad baan leenahay sidii madaxweynuhu sheegay dimuqraadiyad baa dhacday nabad baa jirta ciidan baan leenahay iskuulaa jira jaamacad baa jirta what is the point maxaa faa'iidada naamuda hadalkan jiitamaya waxa jirta muhiim waxa ah waxa ma ka maqan Soomaaliland waxay qabsatay wax badan way qabsan lahayd ictiraaf la'aan laakiin waxa maqan waxa la yiraahdaa ceiling ba jira dunida wax la gaado oo ah meesha qofku gaado marka waxa dhacday waqtiga ay Soomaaliland ay marka qaar kood gaado eeriyooyinka qaar kood in aqoonsi loo baahan yahay adduunyada waxyaabaha ugu weyn ee qofka bini'aadamku haysto waa xurriyadda safarka freedom of travel inuu qofku haysto waraaqo uu ku safro adduunyada passport waa leenahay passport laakiin ictiraafkii adduunyadoo dhan ay ku aqoonsan lahayd passportkaas uu maqan yahay waxa maqan rights inaad ka mid noqoto adduunyada waxyaabaha la yiraahdo booliska adduunyadu ay sameysmeen dagaaladii labaad ka bacdi bilowgii qarnigii hore ee ahaa institutionada waaweyn ee adduunyadu wax wada dhigato wax kale ama ahato isku caawiso markay dhibti ku dhacdo waa sida dad wax isku darsanaya oo kale adduunyadu taa waan ka maqanahay xaq baan u leenahay taa laftigeega waxa keenaya marka hadda in aqoonsigaasi yimaado وخضر اسماعيل محمد خضر دنبال وركم مقبهية عالم كبدا عصدون فورتي في هرقيزة مركزتا ملكزتا يو وقتكستا بدا عصدون فورتي في كلاسع وركو دنبي يا سومالي دا يا عالم كبا إزدح لغا اي دعيا بدا عصدون فورتي في سوك الوحا نغلسو عن كرتان برا هايقا بلشدا سيدا فيسبوك يوتيوب يسوك الى تويتر
si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino. Fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda YouTube. Sidoo kale, like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.